waxa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Hawdal lagu qabtay munaasabad loo soo agaasimay si heer sare ah oo ay ka soo qayb galeen masuuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe xogayaha fulinta gobolka Hawdal isduwayaasha laamaha dawladda ee gobolka Hawdal munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa mid loogu mahadcelinayo xildhibaankii baarlamaanka UK horgeeyay qadiyada aqoonsiga Soomaaliland ayaa waxay u dhacday si heer sare ah munaasabada hadalka kooban oo laga jeediyay ayaa waxa uu dhacay sidatan walaalayaal Soomaaliland way badan bay soo martay xilli badan bay soo dhacay soo gashay halganka muxuu ahaa aqoonsiga go'aansadaaga Soomaaliland meelo badan iyo in badan baa loo soo agabay waxaad moodaa maanta halkay taagan tahay in cabaare maaragtay caalamku leeyahay warmaanaa ku horeeya misaadaa ku horeyn nabad baan ku caalamaale waxaan iibinayna waa nabad weyn waxa ayaan lanugu qoosaan leenahay waa nabadda ka jirta gobollada waqooyi waxaan leenahay ingiriisku dee waddanka isaga gubaysan jiray inuu nooqoosadana xaq bay u leedahay Soomaaliland inuu isagu ku dhawaaqana xaq baynu u leenahay waxaan ka taageeraynaa gooni isku taagga Soomaaliland ayaan taageersanahay cid kasta oo isgarab taagta xaqna waan u yeelanay wayna daad tirsatay Soomaaliland gooni isku taag imika iskuma hayno horaan gooni isku taagnay laakiin waxaan rabnaa waa aqoonsi isaguna waxa weeye dawladaha kale inaga xigaabaan u malaynayaa waxa uu maanta inoogu dhaqdhaqaajiyay in layna ixtiraafo waxa weeye waa intuu naga xigay oo deetiyan ku xurunay weeye waxaan leenahay inta u dhaqdhaqaaqdayna ee baarlamaanka Ingiriiskaana sabab baan leenahay sabab da baarlamaan Britain da baarlamaan of Britain sabab baan leenahay waxaan leeyahay Ingiriiska waynu taageereynaa taageero buuxa inaga oo Soomaaliland ayaynu u haynaa bogaadin baynu u direynaa Ingiriiska waxaynu ku taageereynaa odoroska iyo maaragtay shirka ay ka fadhiisteen si aqoonsiga Soomaaliland looga hadlo waxaan ogsoonahay yoomin min ayaam inaynu heli doona ictiraafka aqoonsiga Soomaaliland Soomaaliland ictiraafkeedu meel walba uu galo ka dhalinyaro ahaan gud walba uu galo haday aqoon doonto haday cilmi doonto haday maskax doonto haday maal doonto haday muruq doonto intaba diyaar baan u nahay ka dhalinyaro ahaan in uu maanta mar labaad xasuusto oo uu isagu ugu horeeyo dhammaan wadamada dunida inay isagu ugu horeeyo inuu mooshin ka keeno qadiyadda Soomaaliland inay gooni isku taagto boqolkiiba boqol waan ugu mahadnaqaynaa waxaan mahadcelinaynaa baarlamaanka Ingiriiska oo qadiyadeena dhaqdhaqaaqay iyo madaxda Soomaaliland oo u horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Faqih Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan Soomaaliland magaalada Boorama waa magaaladii lagu aasaasay lagu dhawaaqay dowladnimo buuxda oo Soomaaliland ka hana qaada isaga iyo xildhibaanada kale ee qadiyadeena ka dooday runtii waxaan aaminsanahay inay dhowdahay maalintii layna aqoonsan lahaa ugu dambeyntii duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo xogayaha gobolka Hawdal Mustafa Duudu ayaa soo xidhay munaasabadaasi in doorashadii isku sidkareed ee iminka dhacday dal xurriyad leh oo xurriyadul qowl leh oo dimuqraadiya oo ciidan leh oo lacag leh oo horumar inta leeg sameynayadoon dunida aqoonsanayn taasi waa ta keentay in indhaha caalamku ay soo eegaan Soomaaliland maantana laga doodo in la aqoonsado Soomaaliland xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiskuna ay qayb muhiim ah ka qaateen sidii ay Soomaaliland u noqon lahayd dal la aqoonsan yahay waxaan ku biirinayaa codkayga inaan ma taqaan u hambalyeyno baarlamaanka dalka Ingiriiska runtii oo Soomaaliland u soo jeestay iyo ma taqaan guud ahaan dawladda Ingiriiskaba oo go'aan ku qaatay insha Allah ta'ala inay dawladda Soomaaliland ictiraaf buuxda ay u raadiyaan waa Cabdiqani Maxamuud Star TV Boorama Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell macmiil moogta ay shirkadda Dahab Shell ay ku soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda
hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa mishinka Dahab Plus gal App Store ka ama Play Store ka mobile kaaga kadibna raadi Dahab Plus marka uu ku soo dogo istiwaan gali adigoo raaciya weydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel email kaaga samaysana password ku gaara ugu dambeyna gali number sireedkaaga ee Dahab intaas kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application ka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kala bixi kara account-kaaga Dahab Shield in ka badan 126 dollar caalamka ayaad si toos ah xadiga sa lacag ugu xawli kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab ay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee Dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application ka Dahab Plus.